waxaan rabaa inaan waxyar kormaro howlihii guddiga qabanqaabada ee shirweynaha magaalo madaxda gobolka maamul goboleedka galmudug dhuusamareeb lagu iclaamiyey. Guddiguna ay muddadanba loona igmaday ku mashquulsanaayeen. Sida la socotaanba guddiga qabanqaabada xubnihiisa badankoodu waxay socdaallo ku kala bixiyeen goobaha ama deegaanada beeraha galmudug intooda badan, oo ay ka mid yihiin Gurceel, Balanballe, Xeraale, Cabudwaaq, Huushe, Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado. Isla sidoo kalena waxay xiriiro la sameeyeen dadkii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaamada Ceelbuur, Xarardheere iyo Ceeldheer. Meelahaas qaarnaan kula xiriirnay dhinaca telefoonaadka, meelaha qaarkoodna aanu socdaalka ku marnay. Dhammaantood waxaan u gudbinaynay fariin isku mid ah oo ahayd inay ka soo qayb galaan shirweynaha ka dhici doona magaalada Buusamareeb 5-ta bisha soo socota ee Agoost. Guud ahaan markaan eegno meelahan xiriirada la sameynay iyo meelahan booqashada ku tagnay, intaba way wada aqbaleen fariinta aan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Inkasta oo meelaha qaarkood ay jiraan cabashooyin ballaaran oo ka jira kuwa oo guddigu ku qanciyey cid kasta oo cabasho gaara qabta in ay ka soo qayb galaan shirweynaha, waxyaabaha ay tabanayaanna cidda wax la leh ay u gudbiyaan. Runtii guddigu intuu marahayay meelaha kala duwan, degmooyinka iyo deegaamada aan ku soo xusay, waxaa ka muuqanaysay inay baahi weyn u qabaan reer galmudug inay mar dambe samaystaan maamul goboleedkoodii muddadaba hakadka ka galay. Waxaa kaloo ka muuqanayay inay baahi weyn u qabaan dowladnimada, middii deegaanka ama middii maamul goboleedka iyo midda federaalka intaba. Marka loo eego dhinaca ammaanka, dhinaca horumarinta iyo adeegga bulshada, dhinaca wadajirkii iyo dowladnimada deegaanka ee maamulka galmudug intaba, sidaa darteed meelihii aan tagnay oo dhan waxaa ka muuqatay markii aan la kulanay isimadii, dhalinyaradii, haweenkii iyo ururada bulshada dhammaantood, waxaa ka muuqatay inay si buuxda u aqbaleen fariintii aan u gudbinay oo ahayd ka soo qaybgalka. Waxaan rajaynaynaa natiijada ka soo baxda inay mid guula noqoto